horta diinta hadaan barano ee waxaan leena waga hayna nimanka waxay noo sheegayaan inta beena inta runa uga hayna horta gabdhaha koo waxa rabaa inay fiqiga bartaan ee diinta anaga diinta islaamka intay na siisay hadiina la siiyo waa naga badan taa qaar aanu soo haray wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa dafray shir ay soo qaban qaabisay wasaaradda oo looga hadlayay arrimaha dastuurka kaasi oo lagu qabtay magaalada Muqdisho kulanka ayaa daarna ka qaybgalka haweenka ee dib u eegista dastuurka waxaana ka soo qaybgalay mas'uuliyiinta wasaaradda xubno ka socday gudiga madaxa banaan ee dastuurka haweenka qaranka xilibaano senatorro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ugu horeen waxa dafuray xogeyaha wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya kaasi oo sheegay in haweenku ay saldhig u yihiin doorka la xiriira wadatashiga dastuurka haweenka Soomaaliyeed oo runtii saldhig u ah mujtamaca Soomaaliyeedna waxay leeyihiin dowr muhiim ah kulankan maanta marka waxa uu qusayaa in la siiyo fursad ayaga ruuxooda aaraahdooda iyo fakarkooda la dhageysto wasaaradda dadaaladeeda ay soo waday muddada fog ka ahaan hadda xukuumaddan hadda jirta wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka iyo ka go'naanshaha madaxda sare oo ah in la dhammaystiro dastuurka sida ugu dhaqsaha badan ilaa maanta horumar fara badan baa laga gaaray qodobadii muhiimka ahay oo la isku haystay ee ahayd in laga xaajoodo way jiri kartaan tabayshooyin iyo waxyaaba weli aan laysla mayl dhigin oo u baahan in laysla mayl dhigo farxiyo muumin cali oo ka socotay gudiga madaxa banaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ayaa dhankeeda hadalka qaadatay dastuurka sidiisaba wuxuu u qaybsamaa laba qaybood oo baarlamaanka sagaalaad uu ka mid ahaa walaalkay wasiir xasan macalin ay u qaybiyeen laba qaybood oo ah qayb farsamo ah iyo qayb siyaasadeed qaybta farsamada oo ah in la turxaan bixiyo la saxo qaladaadka ku jira iyo iska horimaadka iyo qayb siyaasad in laga wada xaajoodo u baahan I think qaybta wada xaajoodka waxaan u dhaafi doonaa wasiirka oo noo dharan dhirin doona qaybta farsamada waxay tahay waxaa ku jira qaar badan oo duplicate ah oo soo noqonaayo qaar iska hor imaanayo eray bixin saxa oo Soomaali ah in loo helo intii kulanka uu socday ayaa waxaa lagu soo bandhigay warbixin ka hadlaysa heerarkii uu soo maray dastuurka heerka uu taagan yahay awoodaha dowladda qodobada laga gaaray heshiiska kuwa dhiman iyo doorka hay'adaha dowladda ee dastuurka waxaana sidoo kale kulanka lagu soo bandhigay aragtiyo iyo doodo la xiriira dastuurka iyadoo su'aalo lagu weydiiyay wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Macallin horta diinta hadaan barano waxaan leena waga hayna nimanka waxay noo sheegayaan inta beena inta runa uga hayna horta gabdhaha koo waxa rabaa inay fiqiga bartaan ee diinta anaga diinta islaamka intay na siisay hadiina la siiyo waa naga badan taa qaar aanu soo haray marka diintii anagoona aqoonin si kale noogu la dhigaa waxa leeyahay waxaas diinta idiimo ogolo diinta idiin diiday diinta horta xaq ugu badan anaga ina siisay gabadha xaq waxay leedahay oo siyaasadda uu ogoshahay waxbarashada uu ogoshahay shaqay uu ogoshahay nolol in ayada doorato ciday guursay uu ogoshahay marka waxa la rabaa inaanan ugu la abiyuusin aqoola aanti diinta aanan baranin horta diinta waa in xoog la saara gabdhaha inay bartaan dadkeena marka uu qaxay oo qurbaha tagay qoysaskeena Soomaaliyeed waxa ugu badan ay u burbureen waxa waaye meeshaas waxa ka jira wax kale ma waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo dalku wuxuu ku taagan yahay ama ku fadhiya ama sal u ah waa qoys qoyska Soomaaliyeed sharci ma laha dhammaantiis haduu burburo wuxuu dusha ka saaran yahay hooyada Soomaaliyeed cadaalad ma haysato caruurtu cadaalad ma haystaan wixii ay xaq u lahaayeen ma helaan dastuurka wuxuu sheegayaa in cadaaladda iyo sharciga loo siman yahay marka in horta dastuur la yeesho oo sharci la yeesho oo dalkan uu dhaqan ka galo dastuurka Soomaaliya uu ka dhaqan galo cidda ugu horeysa oo ugu baahi badan waa haweenka Soomaaliyeed iyo caruurta Soomaaliyeed marka anigu waxaanka walaalahay dumarka halkan fadhiya hooyooyinka ablaha iga yaryar qurqurux badan leh hadda hooyo tihiin iyo hadii kalaba hooyo waa noqonaysaan waxaan rabaa inay idinku baraarujiyo horta inaad ka soo bilowdaan xuquuqda hablaha Soomaaliyeed waxay ka bilaabantaa guriga waxay ka bilaabantaa hooyada hooyadii ilmahay dhashay wiilkii iyo gabadhii isku si xuquuq uma siinayso wasiirka oo soo xiray shirka ayaa sheegay in marxaladii ugu dambeysay uu taagan yahay dhammaystirka dastuurka ka qayb qaadashada haweenkana ay muhiim u tahay dhammaystirkiisa
oo kulan dadweyne oo qayb ka ah la tashiyada iyo wada tashiyada ee wasaaradda wado ee laga tashanayo dastuurka maanta meeshii ugu dambeysay jooga marxaladii ugu dambeysay taagan oo ah baarlamaanka Soomaaliya oo xubnihiisi inay joogan taagan in dadweynaha inay ka qayb qaataan ka qayb galka dadweynaha muhiim ayaa u tiin marka inaad marxalada runtii aad u soo jeesataan ka bulshahaan hoggaamiyeyaal badan baa idinka buuxa oo dhexdiina ku jira halganka dalkan runtii qayb muhiim ka soo qaatay waa farxad inaan maanta marka qaybtii ugu dambeysay ka hadlayno dastuurka dalkeena inaan dalkeena u hadlayno dib u eegistiisa iyo dhameystirkiisa hay'adii u xil saarnaana ay ka shaqeynayaan Zakariya Ahmed Muuse TV ga Shabeelle Muqdisho.